وفدي هوغاميه قدوميه حزبك معارض كودنا انا مشرح مدحوينه حزبك سي وهلي هوغاميه حزبك سي حرسي علي حاج حسن مسؤولين كترسن حزبك سي يا دلك دب سو نوقدي وحانا وفدي قدوميه مركو كسو دغغدا دياراده عيغاله مغالده هرغيسا دور بخيي او غورنتي سودالكاسي منير احمد عيغال وحانو تلمامي وحنا هلكا كسو دوينيناي وفدي هوغاميه مرشح حزبك ودني عبد الرحمن محمد عبد الله الرو way kamid ahaayeen mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga oo safar booqasho rasmi ah oo ay ku tageen waddanka Itoobiya halkaas oo martiqaad ay ka heleen ay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas oo sidaa la wada socoteen kulamadaas faahfaahintoodii halkii naga warbixin doonaan waxa ayaduna dheer runtii oo kulamaan farxadan soo dhaweynta xildhibaankeena qaaliga xildhibaankii xildhibaanada Axmed Maxamed Diiri iyo Nacnac oo isaguna maanta runtii shaaciyay inuu ku soo biiray xisbiga wadani isla markaana bulshada Soomaaliland ugu baaqay in murashaxa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku midoobi kartaa uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Waxaanu safar u tagnay dalka Itoobiya oo muddo aanu ka sugeynay xasuumaddii baanu u tagnay. Waxaanu la soo kulanay saa laydiin sheegay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka khaarijiga. Waxaan markaa warbixinteedii iyo hadalkeedii oraahdeedii kusoo dhaweynayaa gudoomiye murashaxa. Musharrax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa ka waramay wadahadallo uu la soo yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxaanu tilmaamay waxaanu ku tagnay safar shaqo dalka Itoobiya inuu jaarka nahay laakiin maanta warka ugu weyn kaayaga ma aha waa ka xilibanana oday culus iyo oday u cusla galaa wakiilada waya araga aha madaxweynaha saaxiibkii aniguna isaga iyo madaxweynaha saaxiib baan ahayn aad iyo aad baan soo dhaweynayaa safarkaasi waxa uu ahaa martiqaad aan ka helnay dalka Itoobiya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi si aan uga wada xaajoonno danaha labada dal ee jaarka ah ra'iisul wasaaraha macsuumaddiisa waanu aqbalay waana tagnay xubnihii wafdiga halkan baan ku socono wax naga hadhay uun maxamed biixi yuunis oo isna insha allahu dhaqso u imanaya ra'iisul wasaaraha waxaanu ka wada hadalay danaha labada dal oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada iskaashiga dhaqaalaha iskaashiga arrimaha gobolka ka taagan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa